وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندم علمك وحنهاي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام نقض ونعكسن أردي وحن إذكو السلام يا ملك استاد جوكتان سلامت إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan sii wadi doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada fiisigiska ee fasalada saddexaad chapter-ka shanaad casharka labaad baan maanta insha Allah qaadan doonaa waxaan casharkeenii hore ku soo qaadanay electromagnetic waves-ka definition-kiisa waxa uu yahay astaamaha guud ee electromagnetic waves-ka baahda la isku dhaahdo electromagnetic waves-ku ay ka koobnaayeen maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa casharkeenii labaad ayaanu qaadan doonaa oo ka kooban dhowr qabeed isugu jira waxaanu ku qaadan doonaa sources-ka meelaha laga helo ama waxyaabaha dhaliya electromagnetic waves-ka detection-ka sidee loo qaban karaa electromagnetic waves-ka hirarka noocaan sidee loo qaban karaa applications waxaa loo isticmaalaa electromagnetic waves-ka maxaa loo isticmaalaa wax ugu dambeyn waxaanu ku qaadan doonaa dangers of electromagnetic waves khataraha ay leeyihiin electromagnetic waves. casharkii baan bilaaban arday la socod wanaagsan imaanka casharkan waxa la yiraahdaa guud ahaan applications of electromagnetic waves. kolomka koowaad waxaanu ku qaadan doonaa nooca electromagnetic waves ku nooc u yahay waxaan hore u soo sheegnay oo ah ka ugu horeeyay u yahay gamma rays haddii aan eegno sources-ka ama meelaha laga helo gamma rays shucaacan waxa laga helaa nucleus of radioactive elements curayayaasha buudoodu ay tahay radioactive-ka macnaha shucaaca sii daaya ayaa laga helaa detection-ka maxaa qaban kara macnaha maxaa sheegi kara gamma radiation-ka oo radiation detectors dhammaan qalabka radiation-ka lagu baadho way sheegaan such as photographic film sida photographic film waxa weeye kan sawirka faraha lagu qaado ee X-ray-ga kala loo isticmaalo ama sawirka kamaradda qaybta negative-ka inta negative-ka oo kale ayaa la yiraahdaa photographic film waa warqad yar ee plastic ah transparent-ka aan GM tube iyo qalab kale oo la yiraahdo GM tube ama Geiger-Müller tube la yiraahdo oo aynu ku qaadan doono insha Allah form 4-ka aynu ku qaadan doono applicationiska maxaa loo adeegsadaa gamma radiation-ka gamma radiation-ku waxaa loo adeegsadaa to sterilize food and medical equipment in lagu nadiifiyo cuntada bakteeriyada laga nadiifiyo iyo qalabka dawooyinkaba bakteeriyada laga nadiifiyo si cuntada freshnimadeedii loo dheereeyo qalabka dawooyinkana looga ilaaliyo bakteeriyada waxaa la marinayaa gamma rays ayaa la dhaxmarinaya sababtoo ah gamma rays-ku waxa uu leeyahay inuu ka gudbi karo waxyaabaha adag oo intooda badan inuu ka gudbi karo ayuu awood u leeyahay. qodobka labaad ee loo adeegsado waxa weeye to kill cancer cells in kansarka lagu daweeyo unugyada kansarka ah ee abnormalka u tarmaya in halkooda lagu gubo iyadoo qofkii qaliinba lagu sameeyin. qodobka saddexaad ee loo adeegsado gamma rays-ku waxa weeye as a tracer in lagu baaro tusaale ahaan waxa uu isticmaalaa oo kale qasabadaha dhulka hoostooda lagu aaso haddii ay sameeyaan leakage ama dilaac ay sameeyaan halkii ay waqti badan qaadan lahayd isla markaa kharash badanna u geli lahaa waxa la marinayaa gamma rays ayaa la soo dhex marinaya qasabadii fluidski ama liquid-kii dhex socday dabeedna barta shucaacu ka soo baxayo ayuunba la qodi doonaa si loo hagaajiyo sawirkaasi wuxuu muujinayaa qof laga daweynayo kansar laga daweynayo mishiinka ayaa la dhex marinayaa waxaa lagu beegayaa falaadhaha gamma rays-ka xubinta la doonayo in la daweeyo ayaa lagu beegayaa dabeedna waxa keenaysa taasi in cancer cells-kii halka lagu gubo khatartooda hadaynu sheegno gamma rays-ka khatartiisa waxa ama danger of gamma rays khatartiisa waxa weeye wuxuu sababi karaa skin cancer maqaarka ayuu
maqaarka kansarka ku dhaca maqaarka ayuu sababi karaa. Inta haddaynu ku dhaafno gamma rayska aynu u gudubno nooca labaad ee loo yaqaano electromagnetic waveska, waxa weeye X-rays. X-rayga waxaa dhaliya oo sources u ah oo laga helaa dhuunta ama mashiinka X-rayga ku shaqeeya dhakhaatiirtu isticmaalaan isbitaalada laga isticmaalo. Wuxuu ku shaqeeyaa sistamkii arday aynu soo dhiganay chapterkii afraad ee la oran jiray thermionic emission. Halkaa marka lagu xidho voltage aad u badan, wirekan wuxuu keenayaa inuu kululaado. Dabadeedna marka wirekan kululaado wuxuu soo deynayaa elektrono. Elektronada sawirka ku aragtaan waxay ku dhacayaan birta. Markay birta ku dhacaan, waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan waa radiation ama waa rays, fallaadho loo yaqaano X-rays. X-ray waxaa loogu bixiyay markii ugu horreysay shucaacan la helay, wuxuu ahaa shucaacan la garanayn ayuu ahaa. Dabadeedna waxa weeyaan xagga xisaabtaba waxaan shayga nambarkayna aan garanayn, waxaynu u qaadanaa muxuu ahaa X-rays. Waxaa inoo sheegay maxaa qabta? Waxaa qabta photographic film, bacdan lagu qaado ama shayga sawirka feeraha lagu qaado ayaa inoo sheegi karta. Oo haddii uu bacdaa yar lahor dhigo meel X-ray jiro, waxay noqonaysaa madow. Maxaa loo adeegsadaa X-rayga? Waxaa loo adeegsadaa to take X-ray pictures to check patient's bones. Waxaa loo adeegsadaa sawirada in lagu qaado X-rayga si loo hubiyo lafaha qofka bukaanka inay jaban tahay yeenka. Markii qofka lafta la doonayo in la hubiyo, qofka waxaa loo dhexaysiinayaa mashiinka iyo warqadda yar ee sawirka ku dhacay. Marka waxa weeyaan X-raygu wuu ka gudbayaa jiirka iyo waxa uu ka gudbayaa, waxaa laakiin aanu ka gudbayn lafaha. Inta lafaha ku beegan, warqadda waxay noqon doontaa caddaan bay noqon doontaa, inta kalena waxa weeyaan madow bay noqonaysaa. Marka warqaddii marka inta laftii si fiican ay u sawirto meesha jaban si sahlan ayaa loo arki karaa. Qodobka labaad ee loo adeegsado X-ray waxa weeye waxaa loo adeegsadaa as a part of security checking, in lagu jeegareeyo security checking procedure in airports, airportada laga adeegsadaa si nabadgelyadooda loo sugo. Tusaale ahaan, qofka doonaya inuu diyaaradda raaco, haddii uu damco inuu bir ama bastoolad ha noqoto ama midi inuu qarsado, si sahlan baa checking loogu sameynaya, scan baa la marinayaa. Dabeedna wixii uu sito ama alaabtiisa wixii ku dhex jira waa la arkaya. Qodobka saddexaad ee loo adeegsado X-raygu waxa weeye to check internal structure objects in industry, qalabka warshaduhu soo saaraan ama cunto ha noqoto ama waxyaabaha kale, in gudahooda lagu jeegareeyo haddii wax foorian ku jiro aan iyaga ka mid ahayn. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye in detective works, waxaa loo adeegsadaa in wax lagu baari karo ayaa loo adeegsadaa si nabadgelyada meelaha muhiimka loo sugo. Khataraha ay leeyihiin waxaa ka mid ah they can cause skin cancer, sidoo kale iyaguna sida gamma rayska waxay sababaan kansarka ku dhaca skinka. Ka saddexaad, nooca saddexaad waxaa la yidhaa ultraviolet radiation, oo loo soo gaabiyo UV, ultraviolet radiation. Meelaha laga helo ultraviolet radiationka waxaa ka mid ah qoraxda, sun, ultraviolet lamps, lambadaha iftiinka aadka u badan leh guryaheena ku jira inuu ka isticmaalo, very hot objects, waxyaabaha aadka u kulul leh ee wildanku ka mid yahay ayaa laga heli karaa ama soorsu ah. Maxaa qaban kara fluorescent substances, waxyaabaha wurwurka sameeya ayaa qaban kara. Waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah ama applicationiskiisa small amount of ultraviolet radiation, waxa weeyaan qiyaas yar ultraviolet radiationku produces vitamin D in our skin, wuxuu soo saaraa ama uu maqaarka ka caawiyaa inuu maqaarku soo saari karo vitamin D. Marka waxaa muhiima inuu qofku casarkii oo kale cadceeda oo kale inuu qaato. Qodobka labaad ee loo adeegsado waxa weeye ultraviolet radiationku wuxuu bixiyaa glow when they strike fluorescent substances, iftiin bay bixiyaan marka waxyaabaha wurwidhaya ay ku dhacaan. Qodobka saddexaad ee loo adeegsado
weli waxay noo socdaa ultraviolet radiationkii. Qodobka saddexaad loo adeegsado waxaa ka mid ah this property is used iftiinka baxaya aanu sheegnay waxaa loogu adeegsan karaa insecurity marker, qalin ku shaqeynaya hab nabadgelyo. Security marker, tusaale ahaan waxyaabaha haddii laga xado mobilekaaga ama radiogaaga, waxaad ku qoreysaa marka hore intaan laga xadin, waxaad ku qoreysaa qalin security ama special ink, khad gaara. Dabeedna marka qalabkii lasoo qabto ee laga shakiyo cidii looga shakisnaa la qabto, waxaa la marinayaa un ultraviolet radiation. Markaa intii qalinku kaga qornaa way iftiimaysaa, magacaagiina wuu kasoo bixi doonaa. Waxyaabaha kale loo adeegsado iftiinka aynu sheegnay waxaa ka mid ah fluorescent lamps, laambadaha waaweyn aan isticmaalno, washing border, border ama budooyinka dharka lagu maydho si dharkaasi u noqdo mid iftiinkiisu fiican yahay ama wirwir samaynaya. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in lagu jeegareeyo forgery notice ama waxyaabaha forgery-ga lacagta ha noqoto ama jeegaga oo kale ha noqoto, waa lagu baara. Oo matalan mishiinka lacagta inay lacagtii saxda tahay iyo in kale ayaa lagu hubiyaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa it can also be used in detective work, shaqada in wax lagu baaro oo dambi baarayaasha ayaa adeegsada. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa looga adeegsadaa meelaha electionska ama doorashooyinka ayaa iyadana looga adeegsadaa si looga hortago double voting, in qofku laba jeer codeeyo, qofka fartaa loo gelinayaa sidii doorashooyinkeeni baarlamaanka oo kale, fartaa khad loo gelinayaa. Dabeedna special torches, tooshash gaara ayaa la isticmaalayaa si qofkani loo hubiyo inuu mar codeeyey iyo inaanu codeyn. Haddii uu codeeyey, si kastaa ha u maydho, fartiisaasi waxay samaynaysaa wirwid, waxay samaynaysaa iftiin. Dabeedna waxaa la garan karaa, si sahlan loo garan karaa inuu qofkaasi codeeyey. Khataraha uu leeyahay, dangeriska uu leeyahay ultraviolet radiationku, large doses can cause skin cancer. Dosiska aadka u fara badan leh wuxuu sababi karaa skin cancer. Midda labaad, qofka cadceed haduu toos u eego wuxuu sababi karaa blindness, in dhaawac weyni ama indhala'aan ayuu ku horseedi karaa. Markaa waxaa fiican qofka inaanu cadceeda toos u eegin, qofka wildanka ka shaqeynayana inuu xidho muraayad protective spectralis, waa inuu xidho. Ka afraad, waxaa la yidhaha visible light, waa iftiinka intaynu arki karno ee indhahaynu ka qaban karaan oo 7 midab ka kooban, sidaynu chapter-ka inagu xiga ku arki doono. Waxyaabaha meelaha laga helo waxaa ka mid ah luminous objects, walxaha iftiima, laambadu ka mid tahay, tooshku ka mid yahay, shamcu ka mid yahay, xidigu ka mid yahay, dhammaan waxyaabaha iftiinka leeyihiin bixiya waa source of visible light. Waxyaabaha qaban kara waxaa ka mid ah photographic film, filmka kamaradda ku jira wuu qaban karaa, human eye, isha ibnaadankuna waxay qaban kartaa visible light. Maxaa loo adeegsadaa visible light-ka? Maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa for seeing, inaynu wax ku aragno, inaynu is aragno. Waxyaabaha kugu wareegsan aad aragto waxaa kuu suuragelinaya, iftiin baa kuu suuragelinaya. Waxaa kaloo loo adeegsadaa communication, habka isgaarsiinta oo fiber opticsku waxay isticmaalaan, internetka loo isticmaalo waxay isticmaalaan light, sababtoo ah light-ku waa shayga keliya ee ugu dheereeyo xagga socodka. Waxaa kaloo adeegsada green plants, dhirta cagaaran baa adeegsada barasaskii la odhan jiray photosynthesis, inay cunto samayntooda iftiin la-aantii dhirtu ma samaysan karto cuntadeed. Waxaa kaloo loo adeegsadaa photograph by ordinary camera, kamerooyinka caadigii in ay sawirka qaadaan, dee waxay u baahan yihiin iyaguna iftiin bay u baahan yihiin. Kashanaad, waxaa la yidhaa infrared radiation. Infrared radiationku meelaha laga helo waxa weyn any object that have a temperature above absolute zero, waxaa laga helaa shay kasta oo temperature-kiisu ka sareeyo absolute zero. Absolute zero waxa weeye waa temperature-ka ugu hooseeya wey, qiimihiisu wuxuu ahaan jiray zero Kelvin ama -273 Celsius, 273 minusa darajada Celsiuska. Waxyaabaha qabta infrareedka waxaa ka mid ah
outer layer of the skin مقار كينو نوع وقبنا يوحي أو infrared radiation ما قال بعد نو إليه نوع حليلة heat radiation بالليلة وح كلو قبطة eyes of some animals حيوان هذا قاركود بصدع ما ورابوها كم ذيهين وحيكو حكو أركا وحوي نوعا افتين كان infrared radiation كليلة محلو هذيك سدا وحلو هذيك سدا بغلر ألمس ألم وحبينا توك توك كلام مركز دمعان إنه واحد شاب صدان وحلا استعماله مع إنفراريد راديشن مركز طاو توك وسوده هذا هيت كتشير كيس كك صوب حيا أيا إنفراريد ألم كاسو قمر يا تبعنا وحب حنا يا وارن تجنين بو بحنا يا ما عود هالنقطة أما إفتين هالنقطة وحكل الله هذا سدا ريموت كنترول كنترول ريموت كان أما تي في هالنقطة أم بي تري هالنقطة نوع ضرب هالنقطة ريموت هذا waxay ku shaqeeyaan infrared radiation aan waxa kale loo adeegsadaa qodobka saddexaad searching for people under collapsed buildings in lagu baadi doono dadka dhismayaasha ku dumeen by using infrared camera iyadoo la isticmaalayo kamarad ku shaqeynaysa infraredka oo dadkii dhismayaasha ku dumeen jirka ka siidka ka soo baxay jirkoodu waxa qabanaysa kamarada aynu sheegnay la yiraahdo infrared camera dabeedna waxa weeyaan muuqaalkooda ayaa displayga laga arki doona waxa kale loo adeegsadaa checking for heat loss of buildings by using infrared cameras aan dhismayaasha meelaha ay ka sii deynayaan xooha heatka hadii ay jiraan meel ay heat ka sii deynayaan waxa weeyaan waxa loo adeegsadaa yadana infrared camera ayaa loo adeegsadaa infrared radiation ka waxa kale loo adeegsadaa night sights of wild animals xayawaanada duurjoogta aragtidoodu waxay ku saleysan tahay habeenkii marka noqoto waliba gaar ahaan waxay wax ku arkaan waa infrared radiation ka waxa kale oo adeegsada infrared ka photographs and police forces xugo booliska oo kale habeenkii sawir qaadayaasha kale waxay adeegsadaan iyaguna infrared radiation ka ayay adeegsadaan haddii aanu ku noqono wali waxay noo socdaa an application iskoodi doctor isku dhaqaatiirta waxay isticmaalaan use infrared photographs sawirada infrared photographs ka isticmaalaan to detect circulation problems si ay u baaraan dhibaatooyinka la xiriira habdhiska dhiigwareega oo hadiiba ay xinjiro jiraan si loo hid gareeyo oo durdurka dhiigu u socdo si aan dhiigu guntanka aan u sameyn aan also cancer infrared heat riska waxa jirta qalab heat ris ama kulayliyeyaal ama waxa loo yaqaan radiant heat ris ayaa loo yaqaan waxa loo adeegsadaa are used to dry paint quickly on newly sprayed cars baabuurta cusub ee ranjigooda cusub yahay ee warshada ka soo baxay ayaa ranjigooda si aan dhas ugu dhegin markaba loogu qalajiya marka waxa weeyaan si fudud aan u sheegno infrared heat riska waxa loo adeegsadaa in lagu qalajiyo baabuurta ranjigoodu cusub yahay marka hadaan dib idin ku celiyo maxaa loo adeegsadaa maxay khatar leeyihiin infraredku heat in large doses kulaylinta maxaa ama qiyaas fara badan oo heat wuxuu sababi karaa cancer skin cancer in maqaarku uu ku dhaco skin cancer waa heat fara badan hadduu qofku ku dhaco jirkiisa wuxuu noqonayaa maqaarkiisa spotted barabaro ayuu yeelanayaa dabeedna waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco cancer skin cancer qodobka u dambeeya ama groupkii electromagnetic waveska ka ugu dambeeya waxaa la yiraa radio waves waa hirarka waxaa loo yaqaan radio waves iyaga waxaa loo kala qaadaa saddex group groupka ugu horeeya waxaa la yiraa microwaves waa kuwa ugu frequency-ga yar leh meelaha soo laga helo ama soo saarta waxaa ka mid ah microwave ovens boofooyinka ayaa soo saarta noocan waveska waxyaabaha qabta ama detection-ka waxaa weeyaan TV and mobile antennas antennaha mobile-ka iyo ta TV-guba waxay soo qabtaan microwaves-ka maxaa loo adeegsadaa microwave-ka waxaa loo adeegsadaa to cook food cunta karinta loo adeegsadaa
waxaa kale loo adeegsadaa for communication with satellites and mobile phones. Isgaarsiinta satellite-ka iyo muxuu telefoonada ayaa iyadana loo adeegsadaa. Waxaa kale loo adeegsadaa radar-ka ayaa adeegsada radar used to detect echoes. Waxa radar-ku waa qalab military-gu isticmaalaan si ciidanka hadii diyaaradu ku soo socdaan si loo sahlo. Marka wuxuu dirayaa oo hawada u gelinayaa microwave. Microwave-ki uu diray marka diyaaradda ku dhacdo dib marka uu soo noqoto wuxuu qabanayaa echo-da ama wave-iska dib u soo noqday isagoo isticmaalaya habkii loo oran jiray ecosystem ama echolocation isticmaalaya. Waaye nooca labaad ee radio waves-ku waxa weeyaan ultra high frequency waves. Waa waves-ka radio waves-ka kuwa aadka frequency-goodu u badan yahay. Waxa weeyaan waxa weeye meelaha laga helo waxa weeye TV and mobile transmitters. Sources-koodu waxa weeye TV-yada iyo mobilada warlaliyashooda. Warlalihii ayaa iyaga soo diray. Waxa maxaa qabta oo detection-ka maxaa qabta TV and mobile antenna. Sidoo kale mobile-ka iyo TV-ga antennahiisa ayaa inoo qabta. Maxaa loo adeegsadaa group-ka la yiraahdo UHF ultra high frequency waves. Waxaa loo adeegsadaa communication for TV sida sawirka ku aragtaan. Waxaa loo adeegsadaa isgaarsiinta TV-ga and mobile phones iyo mobilada isgaarsiinta mobilada. Group-ka u dambeeya radio waves-ka waxaa la yiraahdaa very high frequency ama waxaa loo soo qaabiyaa VHF very high frequency. Waxyaabaha soo saara nooca waves-ka waxa weeye radio transmitters. Group-kan waxay ku eeg yihiin idaacadaha keliya ayaa ku eeg yihiin. Transmitterada ama warlayaasha radio-ga ayaa soo saara. Waxay noo soo qabtaa detection-ka hadaynu eegno waxa qabta antennaha radio-ga ayaa noo qabta. Maxaa loo adeegsadaa used for local radios. Idaacadaha local-ka ama area go'an laga dhageysanayo ayaa loo adeegsadaa. Intaa waxaa ku dhan chapter-keenii labaad ayaa chapter-keenii shanaad casharkeenii labaad ayaa halkaa. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Isu soo noqdo wanaagsan ardayay. Waxaan idinku salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu sii wadi doonaa casharadeenii taxanaha. Waxaanu qaadanaynaa maanta chapter-ka lixaad oo ah kii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa Reflection of Light. Qalloocsanka ilayska. Lesson 1, casharka koowaad ee maanta aynu qaadanayno waxa weeye waxyaabaha aynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah General Objectives of the Chapter. Ujeedooyinka guud ee laynaga doonayo marka chapter-ku dhammaado inaad ogaataan. Qodobka labaad, definition of reflection of light. Inaynu qeexi karno reflection of light-ku waa maxay. Qodobka saddexaad, what caused reflection of light. Maxaa sababa qalloocsanka ilayska. Qodobka xiga, stating experimental reflection of light. Inaad sheegi kartaan tijaabooyinka la xidhiidha qalloocsanka ilayska. Qodobka ku xiga, laws of reflection of light. Inaad sidoo kale sheegi kartaan xeerarka noqodka ilayska oo xeerarka qalloocsanka ilayska oo iyaguna aynu arki doono way casharkeenu bilaaban doonaa la socod wanaagsan. Casharka qaybtiisii koowaad chapter-ku waa chapter-kii lixaad waana reflection of light qalloocsanka ilayska wey. Objectives-ka maxaa laga leeyahay, maxaa ujeedo laga leeyahay marka chapter-ku dhammaado? Chapter-ka ujeedada koowaad laga leeyahay waxa weeyaan describe an experimental demonstration of reflection of light. Inaad sheegi kartaan tijaabooyin muujinaya qalloocsanka ilayska. Waa tijaabooyin lagu cadeynayo, lagu muujinayo inuu ilaysku qalloocsamo. Ujeedada labaad, state and apply the Snell's law. Inaad sheegi kartaan isla markaa isticmaali kartaan Snell's law
xeerka la yiraahdo isla isla inaad sheegi kartaan isticmaali kartaan use diagrams and experiments to show the passage of light through rectangular blocks inaad sawiri kartaan tijaabana muujin kartaan si aad u muujisaan u tustaan the passage of light tariiqa iftiinku marayo through rectangular blocks blocks and gobolada qurada ee leediga qaabka leediga leh semicircular blocks iyo kuwa nuskuubooyinka aan prisms iyo ahraamta qurada ahraamta oo sameysan inaad light ku marku dhaxmaro wadada maraya muujin kartaan describe some examples of refraction of light inaad sheegi kartaan tusaalayaasha refraction of light oo kamid yahay prismku ama qurada ahraamta real and apparent depth real depth and apparent depth waa gunbeeraadka iyo gunta dhabta weelka biyuhu ku jiraan marka biyo guntoodu waxa u muuqataa inay ka dhowdahay marka ay maray yihiin ka markay buuxaan waxa la yiraahdaa apparent depth marka maray yihiin waa real depth ujeedada xigta explain total internal reflection total internal reflection ku waxa uu yahay in sharxi kartaan and some uses of total internal reflection isticmaalkiisana ina dhowr ka sheegi kartaan oo kamid yahay optical fiberisku ama tuunbooyinkan internetka loo isticmaalo water in biyaha iftiinka isla biyaha gudahoodii lagu celiyo ujeedada xigta state of lenses state types of lenses noocyada lenseska ama bikaacooyinka inaad sheegi kartaan and explain their effects iyo sidoo kale inaad saameyntooda on reflection qalloocsanka ay ku leeyihiin aad sheegi kartaan of incident parallel rays of light falaadha ilays oo barbari markay soo galaan sida ay sameeyaan mid inay ururiso iyo inay baahiyaan inaad sheekale sheegi kartaan ujeedada xigta describe an experiment inaad sheegi kartaan tijaabo to measure si loo cabiri karo the vocal length of convex lens vocal length waxa weeye waa fogaanta u dhaxaysa barta lensku ku urunaysa iftiinka iyo lenska marka convex lensku waa bikaaca tuurle qodob ujeedada xigta observe and to be able to describe inaad eegi kartaan observation ku samayn kartaan sidoo kale awood u yeelataan inaad sheegtaan humaga the images formed by concave and convex lenses humagyada ay sameeyaan concave lens and convex lens bikaacada galxada leh iyo bikaacada tuurta leh locate and calculate inaad sawiri kartaan dhigtaan positionka humaga isla markaa xisaabin kartaan the positions of images of concave and convex lens humagyada ay sameeyaan concave iyo convex lensku inaad calculation ku samayn kartaan idinkoo adeegsanaya formuladan la yiraahdo lens formula and graphical resolution and scale drawing iyo adigoo graph ku sawiraya inaad positionka image-ka location-kiisa sheegtaan explain ujeedada xigta explain the meaning of linear magnification magnification-ku waxa weeye weyneynta ama yareynta lensku ay weyneynaysa ama yareynaysa humaga marka loo eego object-ka inaad macna ahaan magnification-ku wuxuu yahay sheegi kartaan qodobka xiga calculate the power of a lens inaad power-ka lenska xisaabin kartaan describe how the eye works and correction of defects of vision iyo inaad sidoo kale sheegtaan sida isha ibn aadamku u shaqeyso iyo sida loo saxo cudurada ku dhaca aragtida isha ku dhaca describe some uses of lenses inaad sheegtaan lensiska waxyaabaha loo isticmaalo qaar kamida oo ay kamid tahay kamarada microscope and telescope saddexdaas ay kamid yihiin qodobka xiga show what visual spectrum is sheegaanta muuqata xilli roobaadka waxa ay tahay inaad sheegtaan and how it's formed sidoo kale aad muujin kartaan oo sheegi kartaan
sida ay u sameysanto een ujeedada xigta state the primary colors inaad sheegi kartaan midabada aasaasiga secondary colors midabada aasaasiga kuwa laga sameeyo oo kuwa ku xiga and complementary colors iyo midabada isku dhafan ee isku dhex jira inaad sheegi kartaan kala sheegi kartaan describe how colors can be produced inaad sheegi kartaan sida midabada loo sameeyo and ujeedada u dambeysa demonstrate mixing and subtracting inaad muujin kartaan isku darka iyo kala saarista ama kala goynta ka midabada using pigments iyadoo la isticmaalayo pigments midabada rangiga lagu daro and also and filters filtersku waxa weeye waa shay kasto transparent oo iftiinka gudbiya hal kalarna gudbiya hal midab gudbiya midabada ayuu kala reebaa macnaha filter midabadu kala reebiya inta waxa ku eeg qodobkeenii koowaad ee casharka maanta qodobka labaad wuxuu ahaa reflection of light kuwa maxay the bending of light when it passes from one material to another is called refraction marka refraction kuwa waxa weeye refraction waa qalooc sanka ilayska waxa weeye the bending of light when it passes from one material to another is called refraction and qalloocsanka ilaa isku qalloocsamayo markuu iskaga gudbo hal dhaxtaal hal shay oo uu gudbo mid kale ayaa la yiraahdaa refraction and do you read refraction taba qalloocsanku inta lagu guda jiro both speed and the direction of a light ray changes speed ka xawaaraha ku socdo iftiinku iyo direction ka uu socdo labaduba isbedelayaan but frequency of the light does not change laakiin frequency-giisu isma bedelayo this change is what causes refraction taasi xawaarahu inuu isbedelo waa ta keentay inuu refraction ku yimaado ama direction ka iftiinku inuu leexdo waxa keenaya speedka and qodobkeena xiga ee mucaasharka maanta waxa weeyaan administration inaanu muujino iftiinku inuu qalloocsamo waa experimentary inaanu ku muujino arday waxa samaysaan tijaabadan soo qaado beaker waxa ku shubtaa biyaad ku shubi dabeedna waxaad ku ridaa mulqaacad ama qalin hadba kaad hesho si tijaabadan aan u sameyno waxaan u leenahay dhib ee small object such as a spoon or pen aad muquurtaa ama gelisaa shay yar oo sida balqaacada ama qalin into transparent container of clean water shay ilaysgudbiya macnaha weel qurrada of clean water oo biyo nadiifi ku jiraan maaha biyo cas clean water si gudaha loo arki karo and view it dabeedna waxaad ka eegtaa from top on the side of the container dhinaca xagga sare oo dhinaca keeg the object seems to be bent shaygaasi wuxuu kuugu muuqanayaa to be bent inuu qalloocsamo at the point where it enters into the water barta uu ka galayo kaga jiro biyaha wuxuu u muuqdaa inuu ka qallooco sabab halka uu ka muuqda inuu ka qalloocdo waxa weeye waa halkan marka mar actually mulqaacadu ma jabna laakiin iftiinka ka imanaya biyaha ee hawada u soo leexanaya ee ishaada soo gelaya ayaa qalloocsanku ku dhacaya taasina waxay keenaysaa inay mulqaacadu u muuqato inay qalloocdo barta ay biyaha kaga jirto qodobka xiga waxaynu sheegi doonaa xeerarka noqodka ilayska laws of reflection xeerarka noqodka ayaynu sheegi doonaa xeerkeena koowaad wuxuu leeyahay a ray of light is bent towards the normal falaadha ilayska ta kusoo dhacaysa taa waxaa la yidhaa incident ray baa la yidhaa taa kale qurada dhex martay ee leexatay na waxaa la yidhaa refracted ray laynka qurada 90 degreega ku ahna waxaa la yidhaa normal xagashan u dhaxaysa labada incident ray iyo normal kale waxaa la yidhaa angle of incidence xagashana waxaa la yidhaa angle of refraction haddaba xeerka koowaad wuxuuna leeyahay
فلار دايليس وحي أولا حتى أغلع سنتا حاجة نورمال كي أغلع سنتا إفتين كي هالكاميري إيه هالكاميري لها وحي أولا حاني حاجة نورمال كا غورما وان إذ إنتريس أنا أبتكالي دان سن ميليم مركا وغلا دحتال عفنان بدل لي مركا وغلا أتنانجل أنجل وكغلعو وحي أولا حاني حاجة نورمال كا example from air to glass مركا وسكوغد بيفتينكو from air to glass from air to water from air to diamond markuu soo gudbo meel cufnaan badan la markuu galo wuxuu la xaraya xaga normalka kaas waa xeerkeena koowaad xeerka labaad wuxuu leeyahay a ray of light is bent away from the normal falaa dhaylaysku normalka ay kala xanaysaa marka ay u kala gudubto one interest an optically less than medium meel cufnaan yar leh markay gasho normal ka way kala xanaysaa this is the normal xariiqani dash dash tii waa normal ki then marka normal ki uu kala xanaya marka xagashii uu kaga soo dhacay nawaatan xagashii uu leexdana waatan marka maxaa keenay inuu normal ka leexdo light travels faster and burns away from the normal iftiinku intii hore uu ka dheereeyay maadaama meesha uu soo galay cufnaanteedu ay ka yartahay meeshii hore ee uu ka yimiday xeerka saddexaad wuxuu na leeyahay xeerka saddexaad ray traveling along the normal is not refracted ana falaa dhaylayska ee ka timiday ee socota normalka dushiisa maraysa waxa is not refracted ma aha mid qalloocanaysa falaa dhaylayska waa tan sawirkeen leegad this is the normal dhaxtaalka xuduudkii kala baryay waa kan xuduudkii labada dhaxtaal kala baryay waa kan markay falaa dhaylaysku dul marto normalka waxa weeyaan iftiinkaasi ma qalloocan sameeyay sababtu waxa weeye falaa dhaylayskii baa normalka dul martay angle of incidence waa zero therefore angle of refraction sidoo kale waa zero xeerka ka xiga xeerka afraad isna waxa weeye waa kan sawirkiisa ila eegan xeerka afraad waa kan xeerkan afraad wuxuu na leeyahay falaa dhaylaysku barta dhextaalka ay ka soo gasho iyo marka ay ka baxdo halka ay ka baxdo labada falaadood marka extension lagu sameeyo waa barrel waxaanu u jeednaa falaa dhaylayskaasi haddaan leexan lahayn waxay mari lahayd halka xariiqa dhotiskii uu marayo ay mari lahayd halkaasay mari lahayd kan halkan ka baxayna wuxuu muuqdaa inuu halkaa ka yimiday labada falaadood waxa weeyaan barta iftiinku ka soo galay iyo barta uu ka baxay labada falaadood waxaad moodaa inay yihiin barrel marka kan soo galayna waxa la yidhaa emergent ray kan ka baxayana waxa la yidhaa ka soo galaya sorry waxa la yidhaa incident ray ka ka baxayana waxa la yidhaa refracted ray casharkeena maanta halkaas ayuu ku eegayay intaynu casharka cashar la mid a ay isugu soo noqon doono waxaa anigood ku dhaafaya asalaamu calaykum.